markan waxaan u yeerayaa oo noogu warrami doona taariikhda musharaxa liibaan xaaji cabdulaahi beeldaaje oo soo diyaariyey taariikh nololeedkiisii iyo wuxuu soo maray iyo waxa aqoon uu leeyahay oo maanta aan rabno inaan ogaano bal maxamed taariikhdiisa fadlan liibaan xaaji cabdulaahi ila soo dhaweeya waad mahadsantahay sida u xiriirinaysay dhammaan dadka Soomaaliyeed waan idin salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Ramadaan Kariim waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego taariikhda bioga musharaxa injineer Maxamed Axmed Saalax maadaama dadka is-sharaxaya ay kor u dhaafeen 100 iyo ziyaado injineer Maxamed Axmed Saalax waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1962 wuxuu ku soo koray magaalooyinka kala ah Buula Burde iyo caasimadda Muqdisho injineer Axmed iyo xaaskiisa oo maanta nala joogta Nasro Maxamed Saciid Muumin iyo 4 caruura oo kala ah Xaliimo Warsan Yoonis iyo Zaynab waxay ku nool yihiin waddanka Imaaraadka Carabta magaalada Dubai injineer Maxamed Axmed Saalax waxbarashadiisii hoose wuxuu ka soo bartay waddankeena Soomaaliya taas oo ay maalgelisay suurtagelisayna dawladeennii hore dugsiga wuxuu ka soo baxay Axmed Gurey iyo dugsiga sare 15 May Mr. Engineer Maxamed Axmed Saalax waxbarashadiisa sare ayuu sii watay wuxuu waxbarasho u tagay waddanka Canada oo uu ka soo qaatay Master of Engineering iyo Chemical iyo Biochemical Engineering inta ka horeysa wuxuu wax ka soo bartay oo kale wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin waddanka Turkiga oo uu ka soo qaatay Master of Chemical Engineering wuxuu kaloo ka soo baxay jaamacad ku taal waddanka Iraq oo uu ka soo qaatay Bachelor of Science in Chemical Engineering waxaan rabaa inta inaan ku daro waxa idin cad Mr. Engineer Maxamed Axmed Saalax inuu yahay horta nin wixii uu doorto ama uu niyeysto nin ku dhaga oo meel adag uga soo hara anigu markaan biogiisa akhrinayay had iyo goor waxa ii muuqatay bachelorkiisa ama masterkiisa inuu ku sameeyay biochemical engineering dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay bachelor ay ku sameeyaan arts hadhowday u wareegaan la dhaho meeshaas lacag ku jirtaa computerka lacag laga sameeyay haddana masterkiisa IT uu ku sameeyay taas waxay wax ka tilmaamaysaa quality-ga ama cilmiga uu leeyahay ama adkaysiga uu leeyahay Mr. Engineer Maxamed Axmed Saalax luqadaha uu ku hadlo Mr. Engineer Maxamed Axmed Saalax waa 4 luqadood oo ay ka mid tahay luqadiisa hooyo af Soomaaliga ah luqadda Carabiga luqadda Ingiriisiga ah iyo luqadda Talyaaniga ah Engineer Maxamed Axmed Saalax wuxuu ka soo shaqeeyay ama tababar u sameeyay wadamo badan oo aanan halkan ku soo koobi karin waa khabiir ku takhasusay cilmiga biyaha iyo chemical iyo bioengineering mashruucyo badan ka hirgeliyay oo biyaha ah waddanka Soomaaliya iyo wadamo badan oo adduunka saddexaad u badan waxa uu hadda ka shaqeeyaa magaalada Dubai asagoo ah maamulo sare ama project manager mashruucyo kala duwan oo qiimaheedu ay tahay 280 milyan maamula inta aan soo sheegay u malayn maayo tartamayaasha Soomaaliya hadda u tartamaya kolley inta aan arkay ama aan wax ka soo dhaweeyay CV-ga ama experience-ga ha ahaato hab khibradeed iyo hab waxbarasho inta isugu jirta nin haya haddaba inta aan soo sheegay liiska Engineer Maxamed Axmed Saalax waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo inuu maanta liiska ugu biiray inuu yahay musharax dalka Soomaaliya oo aan rajaynayo aan rabaa inay ila rajaysaan
inuu liiska ugu biiro musharax intuu ka baxo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. hadalka idinku dheereen maayo, xilliga afurka la soo gaaray oo la afuri lahaa iyo salaadii. hadalna intii ugu muhiimsanayd akhyaartii odayaashii cuqaashii iga horeysay ayaa tiri. marka positionka u tartamaysid waa position muhiimadeedu nin walba uu garanayo, Allah kula garab garo, waana u qalantaa. taasna waxa ka markhaatiya CV-ga aan idin sheegayo. marka aan u duceyno, waa nin fiican oo booska u qalma. marka ilaahay garab galo. liibaan xaaji cabdullaahi beeldaaji aad baa u mahadsan tahay. taariikhda musharaxaad nooga sheekaysay mar labaad ayaan kuu mahad celinayaa. dhammaantiin waxaan hadda rabaa inaan ku soo dhoweeyo musharaxa madaxweynenimo maxamed axmed saalax. fadlan ila soo dhoweeya idinkoo mahadsan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان شهر التوبة والرحمة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. marka hore waxaan la yaabi jiray dadka ama xildoonka ah ama madaxda Soomaaliyeed markay yimaadaan Minnesota, laakiin hadda waxaa ii muuqata sababta ay cid kasta halkan u timid. ilaa halkan waxaa jooga caqligii Soomaaliya. waxaan marka hore mahad u soo jeedinayaa dhammaan dadka ka qayb qaatay xafladda tan afurka ah oo sida wanaagsan loo soo agaasimay. waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota. waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. waxaan ilaahay ka rajaynayaa bisha Ramadaan inay noqoto bil ay noo dhalato dawlad caadil ah. maanta qof kasta oo Soomaali ah waxaa la gudboon inuu isweydiiyo hal su'aal. su'aashaas oo ah maxaan Soomaali u qaban karaa si ay uga baxdo wadciga ay maanta ku sugan tahay. su-aashaas way su-aashii aan isweydiiyey intii aanan tegin magaalada Boosaaso oo aanan ku dhawaaqin inaan ahay u taaganaha xilka madaxweynaha Soomaaliya. mar haddii dadkii xalaasha ahaa, xoogsatada ahaa, aqoonta lahaa, waayo aragnimada lahaa ay dibadda ka istaageen, waxaa khasab noqotay inaan aniga isqadimo oo aan xaqa Soomaalida soo dhiciyo. waxaan rabaa inaan weydiiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota cidda ay sugayaan inay Soomaaliya u istaagto haddii aanay iyagu istaagin. waxaan leeyahay haddaydan idinku istaagin, Soomaaliya waxaa u istaagaya qaar muuqeenna leh, afkeenna ku hadla, oo inay Soomaaliya xaraashaan aan biyo u ka banin. habeenkii uu dagaalka ka bilowday magaalada Muqdisho, waxaan ahaa graduate student. waxaan joogay dalka Turkiga magaalada Ankara. isgaarsiinta adduunka sida hadda ay tahay barigaas ma aanay ahayn. waxaan dhageystay barnaamij afka Ingiriisiga kaga baxa idaacadda BBC-da oo la yiraahdo Fox on Africa. anigu markaas wadciga Soomaaliya si fiican ulama socon xilligaas iyo dagaalka siduu yahay, laakiin habeenkaas wareysiga aan dhageystay oo laba nin la wareystay ayaa weli maskaxdeedii hadda ku jira. waxaa la wareystay laba nin oo mid uu ahaa I.M. Lewis oo ah nin aad iyo aad ugu xeel dheer arrimaha Soomaaliya. kan kalena wuxuu ahaa nin Soomaaliya oo ku nool magaalada London. waxaa la weydiiyey siday arrin ku dhammaan doonto dagaalka ka socda magaalada Muqdisho. I.M. Lewis wuxuu yiri haddii laga xoog roonaado dawladda Soomaaliya oo sida hadda ay u muuqato ay u badan tahay, Soomaalidu waxay noqon doontaa goobo ay xukumaan qabaa'il hubaysan. qaran Soomaaliyeedna ma dhismi doono. ninkii Soomaaliga soo booday wuxuu yiri ka kac, wuxuu sheegay ninka xanuunka ma jiraan. hadduu madaxweynahana dhaafo
waxaynu dhisanaynaa dowlad, waxaynu nahay dad isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, isku qowmiyad ah. ayaan darro waxaa ah 21 sano kadib in im lewis hadalkiisii uu weli run yahay, ninkii Soomaaliga tiisiina aan waxba ka jirin. waxaa kaloo ayaan darro ah inaynu taagannahay meel daleel ah oo aynu magan iyo marti ugu nahay dalkeenna gudihiisa dad aynaan isku dir ahayn, isku diin ahayn, isku duub ahayn. Soomaaliya dal xor ma aha, taasna waa inuusan marna madmadow uusan gelin. Soomaaliya dhinaca siyaasadda waxay hoos timaadaa ururka qaramada midoobay u qaabilsan xafiiska ururka qaramada midoobay u qaabilsan siyaasadda ee loo yaqaan UNPOS. UNPOS isaga ayaa ah dowladda Soomaaliya. waxaa cudud military oo ah ciidamada AMISOM iyo kuwa igad ee daraska nala ah, markay doonaan xuduudka Soomaaliya soo gala, markay doonaan ka baxa, ciday doonaan xira, ciday doonaan daaya, iyagoo cidna fasax weydiisan. waxaa dhaqaale ku bixiya Mareykanka, qaramada midoobay, Mareykanka, Yurub iyo waddanka Ingiriiska. marka Soomaaliya saddexdaas qolo ayay wax u tahay magan iyo marti, dal xor ma nihin. marka waxaa laga rabaa qof kasta Soomaali ah inuu u xayto sidii ay Soomaaliya u soo dhacsan lahayd gobonnimadeeda, waana tan caawa halkan u istaaganahay. cid inagu soo duushay oo xornimadeena inaga farmaroojisa ma jirto. annaga ayaa intaan hanan weynay si fudud dad kale gacanta ugu gelinay. cid aan ayrsanayn oo nafteena ahayn male, cid aan ayrsanayn oo nafteena ahayn male. cadow kastoo ay Soomaali leedahay, cid kastoo duulaanku ah, waa wax annagu aanu gacmahayna ka samaysanay. cid aanu eedaynayno oo aan leenahay dowladnimadeena bay naga qaaday ma jirto. sidaas darteed qof kastoo dhiig Soomaalinimo ay ku jirto waxaa laga rabaa in isagoo garawsan taas uu dhinaciisa ka qabto sidii aynu u noqon lahayn dal gobonnimadiisa dib u soo hantiyo. wax kasta Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. haddii uu Ilaahay qadaro inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, waxaan dhisi doonaa dowlad marka koowaad hanata nabadgelyada dadka Soomaaliyeed aan loo xil saaran loona wakiilan dad aan Soomaali ahayn. taas waxaa aas-aas u ah dhisidda xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska iyo ciidanka sirdoonka. xoogga dalka Soomaaliya aan dhisi doono uma nixi doono qofkaan Soomaali u nixin, umana turi doono qofkaan Soomaali u turin. dowladda aan dhisi doono hadduu Ilaahay qadaro waxay noqon doontaa dowlad xor u ah siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, oo aanay hay-ado dowlado kale aanay qandaraas ku haysan. waxaan dhisi doonaa hadduu Ilaahay idmo dowlad islaamnimadeedu ay tahay af iyo adin, islaamnimo dhab ah. dadka Soomaaliyeed 100% dad muslim ah waana nimcada ugu weyn oo Ilaahay nafsiiyey. hadduu Rabbi idmo arrin kasta oo cakiran oo Soomaaliya ka taagan waxaan siin doonaa mudnaanteeda meesha ay leedahay. nabadgelyada waa mudnaanta koowaad. waxaa iyadana mudnaanta koowaad leh ka hortagga iyo la dagaalanka abaaraha iyo macaluusha. sanadkii dhawaa dhammaantiin waad ogtihiin in abaar xun ay Soomaaliya ku dhufatay
oo dad fara badan ay ku dhinteen reer Minnesota kaalintii aad ka qaadateen u gurmadka walaalihiin waad ku ammaanantiin waxaan filayaa inaan maqasheen dhawaan warbixinta uu soo saaray xiriiriyaha qaramada midoobay ee gargaarka bini'aadnimo Mark Bowden oo yiri 2.5 milyan oo Soomaali ah ayaa qarka u saaran macluul 1.3 milyanna waxay u baahan yihiin gargaar joogto ah si ay noloshooda dib ugu soo kabtaan intaanay xari fandhaal kala dhicin waxaa leedin ka rabaa sidii hor u gurmateen inaad u istaagtaan walaalihiina Soomaaliyeed haddii qaramada midoobay ama hay'ado kale ay ogaadeen khatarta abaarta soo socota waxaa meesha ka maqan tii dowladda kumeel gaarka oo ay ahayd in iyagu ay ka horboodaan ayna ogaadaan inta cid kale oo aan Soomaali ahayn ay ka warqabi lahayd dadkeeda waxaan idin ballan qaadayaa dowladda aan anigu adeegaha ka ahay inay saadaalin doonto abaaraha kana hortagi doonto macluusha waxaan kaloo iyada mudnaanta ka siin doonaa waxbarashada waad ogtihiin ummad wax baratay weligeed sabool ma noqoto ummad wax taqaana sabool ma noqoto saboolnimada waxa ugu weyn oo lagula diriro waxaa weeye tacliinta waxaan samayn doonaa hadduu ilaahay idmo dejinta manhaj qaran oo tayo leh tababarka macallimiinta baahinta tacliinta miyi iyo magaalaba wax soo saarka waa udub dhaxaadka nolosha dal aan waxba soo saarsan noloshiisu waxay noqonaysaa in iyagu isku xaxagtaan xoogaada yar ama la siiyo ama ay soo saarsadaan Soomaaliya inay noqoto dal wax soo saar waa muhiim waana muhiim tan ugu muhiimsan sababtoo ah dalalka adduunka horumaray maanta waxay ku horumareen warshado ay leeyihiin dal aan warshado lahayn waxba aan soo saaran khayraadkiisu dhulka fadhiyo soo soo baxaan garanayn faqri qabyaalad iscun waa lama huraan marka ahmiyadooda waxaan siin doonaa wax soo saarka beeraha xoolaha waxaan Soomaaliya ka bilaabi doonaa hadduu rabbi idmo kacaankii warshadaha Afrika arday ka barta dhaqaalaha magaalada Muqdisho jaamacadda Muqdisho ayaa dhawaan mar aan muxaadaro ka jeedinay jaamacadda Muqdisho wuxuu ugu yiri cilmi baaris aan sameeyay waxaan soo ogaaday in 50 warshadood ay Soomaaliya lahaan jirtay 50 warshadood in Soomaaliya lahaan jirtay anigoo injineer oo warshadaha bartay arintaas ma ogeyn dad fara badan Soomaaliyeed ma ogo laakiin ardaygaas jaamacadda Muqdisho dhigta baaris uu sameeyay markaas ama thesis-kiisu ku sameynayay ayuu soo ogaaday waxaa la idinka rabaa reer Minnesota in sanad kasta aad dhistaan 100 warshadood aqoonteedina waa leedihiin hantideedina waa leedihiin barnaamijkayga waxaa udub dhaxaad u ah soo celinta caqliga iyo hantida Soomaaliyeed ee qurbaha jooga waxaan dardar gelin doonaa dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha sida koronto iyo biyo jaban wadooyin gaadiidku ay ku socdaan si maalgelinta dadka Soomaaliyeed ee wadankooda maalgashan doonaan ay u noqoto mid fudud xirfadlayaasha Soomaalida waa laga maarmaan waxaynu nahay dalka kaliya Afrika haddii ay dawlad helaan aan u baahan doonin in khubaro looga keeno dibadda xirfad kasta oo looga baahdo dalka waxa la hayaa ciddii Soomaali ah oo arintaas ka soo bixi karta dhawaan mar aan booqasho ku tagay dalka Kuwait jaaliyadda Soomaalida Kuwait degan aad bay u yar yihiin intii meesha fadhiday nin kasta wuxuu haystay
takhasus oo heer sare ah iyo khibrad aad u dheer waxaa ka mid ah ragga anigii marti qaaday dr daa'id macalin oo ku takhasus cilmiga daawada dr cabdiraxmaan oo ku takhasus cilmiga blastikada dr bedel oo ku takhasus cilmiga physics dr cabdikariim mukhtaar oo ku takhasus cilmiga auditing cid kasta ama meel kasta aad tagtid waxaad arkaysaa dad Soomaali ah oo culum kala gedisan ku takhasustay waxaynu noqon doonaa hadduu ilaahay idmo dalka aan u baahan doonin in dad shisheeye inta u yimaadaan lacag fara badan kaga qaataan wax iyagu markaas ay qabsan kareen meel kasta waxaad ka helaysaa dad wax yaqaan caawa halkan dadka Minnesota jooga kuway dad yar bay ahaayeen waxaan hubaa in tiradaas tiro ka badan ay joogaan gobolka Minnesota qaar ka badan ay halkan la fadhiyaan waxaa la rabaa markii dowladda cageeda dhigato inaad dalkiina ku soo noqotaan aadna u adeegtaan sidii aan uga bixi lahayn faqriga iyo abaarta warshadaha aynu dhisan doono oo aynu ka dhisi doono Burco Baydhabo Banaadir iyo Boosaaso waxay u iibgeyn doonaan dalka Afrika waad ogtihiin Soomaaliya iyadoon dowlad ahayn ay Afrika waxay ku qabsatay dhaqaale haddaan cageena ku istaagno waxaan ku qabsan doonaa aqoon iyo wax soo saar dadkii u gulman lahaana waa dadka caawa halkan fadhiya arrintaas ma aha arrin khiyaali ma aha Soomaaliya waxay u baahan tahay 5 sano inay cageeda ku istaagto adduunkana ay ka muuqato ay kaga muuqato aqoon kaga muuqato horumar inay kaga muuqato cilmi diineed sida Umar Faaruq ay kaga muuqato suugaan sida ina Sultaan Macade iyo Hadraawi inay kaga muuqato ciyaaro sida Cabdi Bile Shaash iyo Cafiif inay kaga muuqato cudud military xoogga dalka General Daawud Soomaaliya anigu aan arko Soomaaliya noocaas oo kala weey nin farsamo yaqaan ayaa ahay ma nin hadal badan yaqaan waxaan ahay nin hawl badan yaqaan visionkaas anigu aan leeyahay oo ah in Soomaaliya iyadu isku filaan karto aanay cidna u baahnayn cageedu ku istaagi karto ay wax qabsan karto kaliya ma wadaago dad fara badan oo Soomaaliya ila wadaago laakiin meesha laga bilaabo lahaa ayaa cid kasta garan laadahay anigu waxaan qabaa hawsha maanta u istaag inay tahay bilowga sidii ay Soomaaliya horumar ku gaari lahayd haddii aanan aaminsanayn inaan leeyahay kartida iyo tayada in hawshaas aan guda galo waana istaageen waxaan rabaa in ayadana ka faalloodo dhawaan arrinta aad dhammaantii wada maqasheen oo ah in madaxdii sare ee dowladda ku meel gaarka ah lagu eedeeyay inay lunsadeen hantidii qaran ee lagu aaminay u malayn maayo taas inay tahay farakufiiq United Nationka oo ah qoladii iyagu wax bixinaysa ay arrintaas soo bandhigay annagu waxaan leenahay laba arrimood madaxda Soomaaliya haddii dambigaas uu ku cadaado waa in maxkamad la soo taagaa haddii dambi lagu waayo cidda eedeyso in maxkamad la soo taago warbixintaas waxa ay sheegtay in 2009 ilaa 2011 inta u dhaxaysay $10 7 ay maqan tahay $10 7 ayaa maqan anigu arrin aan soo jeedinaa marka road mapka waxaa ku qoran laba arrimood labada arrimood ku qoran waxay ku qoran yihiin benchmark la yiraahdo 4 faqarada C iyo D C waxay leedahay oo ku qoran road mapka samaynta guddi la dagaalanka musuqmaasuqa oo ka kooban 9 ruux waxay in la sameeyay 19 bishii November su'aasheedu waxa weeye aan u soo jeedinaa dowladda ku meel gaarka ma la sameeyay arrintaas tan labaad waxaa ku qoran road map magacaabista task force
oo ahayd in la sameeyo 19 bisha November bisha December 2011 task force kaas barnaamijkaas waxa inay soo diyaariyaan report oo comprehensive ah reportkaas waxa uu sheegayaa dakhliga soo gala dawladda iyo dakhliga ka baxay canshuuraha la soo ururiyay fiiga laga qaado diyaaradaha dekada kuwa dusha maraya diyaaradaha dusha Soomaaliya maraya iyo wixii la mid haddii taas la diyaariyay oo ay diyaar tahay waxaan u maleynayaa waa tan kaliya dawladda kumeel gaarka madaxda sare bari ka dhigi karta haddii aan warbixintaas aanay jirin waa inay keenaan wax kale oo cadeynaya in waxa lagu eedeeyay ay saliimkayeen Soomaalidu waxay tiraahdaa ariga been waadida been sama dhutiyo anigu waxaan idin ballan qaadayaa aan u ballan qaaday ummadda Soomaaliyeed inaan keeni doono hoggaan toosan oo hantida qaranka lunsan taariikhda ayaa xusi doonta qofkii Soomaaliya u adeegay iyo kii ka adeegtay kii qurxiyay iyo kii qurmiyay kii qaaday iyo kii qubay kii qadariyay iyo kii qafaashay waxaan reer Minnesota idinku boorinayaa intiina awoodooda inaad tagtaan magaalada Muqdisho aad tagtaan processkan hadda lagu soo dooranayo lagu soo xulayo xildhibaanada kadibna lagu soo dooran doono madaxweynaha inaad u korgashaan aad ogaataan inuu yahay mid hufan oo xalaal ah oo aan noqon sidii kuwii hore aan uga baranay kuwaasoo ah baarlamaano aan shaqo badan aan qabanayn waa inaan ka digtoonaanaa in khaladaadkii hore la sameeyay kale oo aan la sameyn ina Suldaan Timcadde isagoo Soomaalida canaananaya wuxuu yiri anuun baa danqanaya dhaguhu uma duleelaane dadkaan la hadlayaa baan lahayn dix iyo iimaane bal inay dalfooftaha caqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday bay dagashanayaan waxaan leeyahay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka inay noqdaan kuwa dux iyo iimaan leh oo aan damiirkooda iibsan oo aan keenin madaxweyne aan u qalmin 5 sanana Soomaalida aan qaflad ku xiran reer Minnesota dowrkii ay ku lahaydeen inay ka ciyaartaan siyaasadda horumarka iyo dhaqaalaha Soomaaliya waa halkiisii cid allaale ciddii timaada oo madax waddankaas ka noqota waxaa laydinka rabaa in aydan ka fariisan in aad gacan qabataan hadduu waddanka hore u wado aad ka hor timaadaan hadduu waddanka dib u wado ilaahay waxaan ka baryayaa hadalka rama inaan idinku dheereeyo cishayna waan soo hayaa in bishan Ramadaan oo ilaahay ka dhigo bil dalka Soomaaliyeed ee dawlad fiican u curato ilaahay subxaanahu wa ta'aala quraanka wuxuu ku yiri يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه أنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب حكسو قبلنا يا خطبة ديدا إن بشهر رمضان أدعو عيسان دلكيني سي إلهي أنه وسمي دولة عدالة تدك صومالي سكينو عدو قينو وجبية أنت أصلا يكسو قبلنا وحن ديارو إنا قاتل السؤال لنعنا maxamed aad baad u mahadsan tahay dadweynihiina sharafta iyo qaayaha mudan wixii su-aal qaba warqad yara kusoo qoraan musharaxa waan u dhiibaynaa insha allahu tacaala biidnillahi alkariim dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa waqtigii qaalaga aad caawa aad geliseen soo dhoweynta musharaxa madaxweynenimo marka ciddii su-aal qabto warqada kusoo qorto waa looga jawaabaya insha allah هل السجن السلام عليكم أنا الله عليك فضل سؤالان قادنا وحير هل دلقاتو إذكم ما سن قبل سوماليات بواحد تري سؤال بنقبا هنمشرح ويدينه يا مركا رالي هذا السلام عليكم وعليكم السلام
su-aashaan qabaa waxaa weeye laba su-aalood oo aadna dadka u muhiim ah anigana qalbigaygu ku fayoobaan karo su-aasha koowaad nin had iyo jeer xildhibaan in loo doorta raba oo inuu wax qasa raba oo aan aniga daniga gelayn oon dul kale dan ka gelayn oo caqligu halkaa u suran yahay halkaa dhuunta ah oo kii doonaya darajo asagu sii baabi'inayo lacag ku faraynaya ma sax baa Soomaaliye su-aasha labaad xildhibaan baa la yiri waa xilma dhibayaan hal la bedelo magaca ha loo bixiyo magaca aniga aan caawa ku dhawaaqa ha loo bixiyo ha la dhaho kuwii udguntaday Soomaaliya oo xilku dhibayay su-aasha saddexaad oo anigu aanan ka warqabin kuna dambaabi karin waxbay xadeen baa la leeyahay banaanka guriyay ka dhisteen baa la leeyahay Malaysiana waxbay ka dhisteen baa la leeyahay shalana qaad bay gadahayeen cilmina ma baran abaad iyo hooyadoodna uma tabcin dadkiina waa baaba'ay dalkiina waa baaba'ay maxay ku dhacday taasu ma saxbaa wuxuu yidhi xil ima dhibo oo daldanka melihi oo dadkayga meel buu ii yaallaa oo kii dhinta maahi jeebkaygaa i dooranaya haddaan dad waayo tol yarahay taasu ma saxbaa ma waxayna wadaa inagu colmadihin ismana nabcin waa iswada dhalla walaalaan nahay wiilkayga marka aniga reerkiisa u tago sirti waa iga qarsanayaan markaan tolkay u tagana sirti waa iga qarsanayaan waxay leeyihiin ciddaasaa qabta wiilkaygana waxaa la leeyahay naag ciddaasuu ka dhashay war waxaa ma xaq ilaahay baa war waxaanan ka baxno oo dalkeenna baaba'ay xabadna nacaan ilkaha ku kala jabsan jirna markaan ardada ahayn oo qof walba aan afka u gelin jirno reerkii qada karsanahaya reerkaan wax karsan buu u yeeri jiray oo la cuni jiray naagtii umusha waa loo soo adeegi jiray ninkii askariya gurigu rabo wax ka cuni jiray qadadii la geeyo cuni jiray war askariyaan suun lahayn oo isteelo lahayn oon kaba lahayn oon koofi lahayn oon 6 bilood oo kuruuda gelin ee canku jeexan yahay ee xabadii madhay aad u jeedo ma xaq ilaahay baa in askar laga dhigo ciidamadeeni 56 ee libaaxyada la baxay ee abda sababa hal saac ku qabsan lahaa adduunku wuxuu noo afgambiyay kuwan adduunkayba maranayaan waa dawlad yar oo islaani aan iska qabanno waa loo kala dhuumanayaa marka caloosha ay hudha fadansihii ma hayo ilaaladii ma hayo milatarkii ma hayo bilayskii ma hayo tacliintii ma hayo hooyooyinkii ma hayo ardadii ma hayo daartii geedkii dhagaxii abeesadii hal mar bay wada qaateen waxaase xaq ilaahay caloosha inta la guntado oo wax walba laga haro hadda Soomaaliya saha loo qabta anigu kala gaari maayo laakiin waa dardaaran waxaan caawa idin leeyahay dadkii Iswayeel adig iyo Faadima Hiirad baa ka nool caawa wax meesha fadhiyo kolay dumara labadeena ka nool mana gaarayo xanuunka yahayna alla ogneefna waa qabay hadda waa hadli la ah ciil baan la hadlahaya ee ciilka kan Soomaaliyay cunduq wax tari mayso hunu ma hay tira hadal hambariistina aragti maaha aynu fadhiga ka kacno wax walba waa qabsan karnaa waxana naga biilna naga biil ma salaama hadalkii ayna tiri waxaan u malaynayaa qofkii damiir leh oo Soomaali ah inuu dubaaxay qofkii damiir leh inuu dubaaxay waxay ka hadashay laabteeda ka hadashay waxay ka hadashay wax allaale wixii hooyo Soomaaliya ay tabanaysay ka hadashay waxay ka hadashay dhallaankeen waxay tabanayeen ka hadashay waxaan rajaynayaa in haddii xildhibaanada la soo dooranto caawa maqlayaan hadalkaas inay hadalkeeda si fiican u dhageystaan oo aanay codkooda iibsan marka ugu horeysa soo dhawow baan ku leeyahay waana ku taageeraynaa Soomaaliya runtii waxay u baahan tahay cid u naxariisata uma naxariisan kara nin jaad wala aho uma naxariisan kara nin warlord aho uma naxariisan kara ama ehel uma aha ragga hadda hoggaankeeda haya ragga hadda hoggaanka Soomaaliya haya cadow bay u yihiin rasmiyan uma aha ummad Soomaaliyeedna uma naxayaan iliciistii Soomaaliyeedna oo aad u jeeday oo xiriyaha dhoobnayd wixii loogu dhiibay waa waxa aad hadda maqlaysid
oo ay dibadaha dhigteen oo lagu eedaynayo waxaa laga bartay marka kacaankii in ninka hoggaanka fadhiista uu ilaashado haatanna waxaa la bartay in boorso lacaga wax lagu iibsado wasiir baad wuxuu dhiibaysaa waa boobaya maxaad ka qabanaysaa director general baad wuxuu dhiibaysaa waa boobaya maxaad ka qabanaysaa Soomaaliya waa kala daadsan tahay ehel badan bay u baahan tahay nin u naxariistay u baahan tahay nin gaajooday u baahan tahay laakiin uma baahna ragga hadda haysta iyo mid lamida iyo baarlamaanka la sheegayo haddana waxaan ka waraynaa already codku inuu sold out yahay oo la iibsaday maxaad arrintaa ka qabanaysaa waa meel marka koowaad dawladda anigu adeegaha ka ahay wasiiradooda haddii ay wax boobaan ama dhacaan maamaha carab waxaa jirta oranayso idaa kaana rabbulbayt bidafi daaribin fashiimata ahla raqas haddii odayga guriga uu durbaan tumaa carruurtuna nikinaya haddii madaxweynuhu asaga uu marka u horreysiyaa kan maxboobaya kuwa kalena waxay leeyihiin madaxweynaha taa samaynaya waa la wada samaynaa waa mari marka koowaad hantida qaranka Soomaalida xaraan bay gata nimanka aan keeni doon waa niman tayo leh aqoon leh Soomaalinimo ay ku dhaahan tahay islaamnimo ay ku dhaahan tahay waa niman aan badi doonin ubadka Soomaaliyeed qaxootinimo iyo qaran la'aan taas waa mid kale codka mar hore la iibsado dadkii qaarkood ayaa markii aan sharaxay waxay yiraahdeen su'aalaha la weydiiyay waxa kamid ahaa yaa ku wata jawaabteedu waxay ahayd qof Soomaali baa tahay qof la wato inuu waddanka madaxweyne noqdo raalli ma ka tahay idinku reer Minnesota raalli ma ka tihiin qof la wato ta kale la weydiiyay waxay ahayd xoolo ma sidataa cod ku iibsatay xoolo ma sidataa cod ku iibsatay qofka Soomaaliga ee taas aqbala waa qof dambiir laawo ah dhiigga Soomaalida inuu xaraasho waana iska dhicinaa oo la jihaadna qofka noocaas oo kale ah waana ka yeelin qof inuu codkiisa iibsado si uu madaxweyne u soo doorto السلام عليكم مشرح مدحوينها سؤال يرى ويديو هذا يروح صوصن ينصور بالله أرين واحد جرت الصومال إسكو خلاص تنتهي وحاول حرير كصومالي إثيوبيا كنحية تطبع واحد قوي إثيوبيا وعدوا إننا بس فوق الشو قولنا هنا قتقدت هالشيء سوى واحد قبسيو كنحسي واحد يحلى يلانا أنا قاصبنا عليه إنه كويس تاجني هلا قالوا هذا لكن إثيوبيا waxay ka shaqaynaysaa waa burburkeen inaan dhulkana le yaan loo soo dhaweynin dadka kale tan waxay qabaan oo aniga dad badan aan arkay oo kuma waayo waa Ethiopia waa dariskeena waa walaalaheen Afrikaana Uganda iyo Burundi wada gashay maxaad ku diidantahay Ethiopia baatinkeeda labadaas arrimood yaa rabaa musharax madaxweynaha Ethiopia sida hadda xaalku u tahay oo dhulkeena hadda ku jirto iyo awal ay xamar ba tagtay iyo madaxdii keentay siyaasaddiisa inay taas waafaqsan tahay iyo inaysan ka duwan tahay ee rabaa inuu noo balbalariyo wax la isku yahay la rabaa madaxweyne musharaxa madaxweynaha salaamu calaykum su-aashaas waxaa weeye dad badan oo musharaxiina ay ka gagabadaan sababta jawaabteeda dadka qaarkood waxay ka baqayaan in ay ku waayaan xilka ay doonayaan أنا تاسك ما بقى جوابته صوتان يدين شيء أنا وحنا أنا سنة عدد الصومالي إلا ذا هي شادي صحيحة هوشيس أيوة تا أنا وحنا نقرب هوشين أنا قبسنا حتى إسجيرنا عن حنية ذي يلنا إن أنا نرى بعض النوع يهل كتاب النوع في الديار الصومال دقن كذا ما تي أنا نقرب عن قبسنا فقنيش الشيء نوع عدن تبعات رأيك بدون كيما أنتوا كبار لنا أجنبي وين أنا أقبل لا تاس هذا أسقور وينه أجنبي وين حكومة وأكتر ما عنده عندما يتوب يسوق لين بيدبو واحد حرين تلاها عيدن كبوليس كي مقالة بيدبو يتلاها عيدن كبوليس كي قبل هذا باي بكول حدود كأنه وقت كدون يسوق لنا وقت كدون يكبحان كان يلمد دولة دان أرد ذيها كأي
xuduudada Soomaaliyeed cidna soo ma geli karto cidna kama bixi karto السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن مجاوب عبد الله عبد الجامع وحتى فرنسي كل الصومالية أنا أركو speech كيسة يا شخصيا جسم جسم مركو هالله إن سمعت كلام وحن رجينا أسد ونكسن أنا لاحظ الشيء إن هدي لا عسى وجل حتى كوب دنسيو هذا جدت I mean speech كا was kind of well done from A to Z سو هذا اللي سي وحمد كل جسني السا سو جدنا سوها haddii ilaahay ku garansiiyo horta anu kulli shakhsi baan ahay am with you sahad li saddex runta waxaana tahay qofkii ugu horeeyay arko wuxuu markuu hadlayso Canada ayado quraan adlishanaya oo ka turjumaya islaamnimadiisa ana wax fiican ana wax su'aashan qabo waxay tahay dad badan inta fadhiya waxay markii soo galeen soo istaageen annagoo reer macnaha markii ugu horeysay bari aan nahay aanu istaagnanahay But my question is a joke, and how about that cow shirt? You born and raised, so let's say Mogadishu. You grew up Gobola the Confred, like originally, Haxojita Gobola the Bari. Okay, Merka, Madame Wodenki would divide ya. Or as a Kavi, Gobola Tulas Shigayo. Internal Lagat the High, Baribanai. Harma and a Carlson Calento, also my mother Radinai. su-aashaas waxaa weeye su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ah aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho waxaan ku barbaaray magaalooyinka Bulabird iyo Muqdisho Cabdullaahi waxaan rabaa inaan u sheego inaan aniga aan ahayn musharax Puntland aanan ahayn musharax Hiiraan oo aan ahayn musharax Soomaaliya arrinta uu Cabdullaahi caawina weydiiyey waxay keenaysaa inaan ka jawaabo su'aal kale oo muhiim ah su'aashaas waxa weeye caawa meesha aanu joogno haddaan Soomaali nahay waxaana dhiga hal shay halkaas shayna haddaan xanja iska saarayno waa annaga hawl noo taal laakiin dhammaantaan wada ognahay waa qabyaaladda waxa weeye waa meesha Soomaali u nugushahay waa meesha cadawga Soomaaliya naga soo abaaro waa meesha u jilicsannahay aniga insha Allah hadduu Ilaahay idmo waxaan xoog saari doonaa in qabyaaladda aan meel ku soo oodo cidna axsaan u samayn maaye kuwan dhalan axsaan u samaynaya kuwa dhashaan baa axsaan u samaynaya haddii aan rabno inaan noqono dal horumaray dhaqaalo wanaagsan leh nolol wanaagsan ku nool boogtaas waa inaan u helnaa xal oo aynu meel ku soo qafilnaa qarannimadeennii waa ina seejisay waa ogeydeen kacaanka markuu dhashay shaqada u horreysa qabta waxay ahayd qabyaaladda hala duugo anigii markaan koraayay qabiilkayga ma garanayn ilaa markii dambe inqilaabkii 78kii kadib ayaan ogaanay dadka aan nahay ka hor qabiilka maana aqoon kadibna influensiga xitaa aad nooguma sii dhaadhacsanayn waa inaan helnaa in wiilka Baydhabo ku dhashay oo madax ka noqon karo Burco kan Burco ku dhashay oo madax ka noqon karo Boosaaso isaga oo aan loo eegin iyo ka dhashay oo loo eegayo meesha uu ku dhashay iyo tayadiisa iyo kartidiisa waxa uu ku qaban karo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين ولا تقولن للشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت أنا وحبد رمبحن صدق الله العظيم تشس مدحوينه آد بو في عينه قد بديس آد بيرها لجلسي إن شاء الله وحنا رجينا نقول صندوقنا لكن وحنا الشيء يا وأن العلماء آياته رمضان كفر فرطي وأقويها الدين أي مادة وإنجنير آياتها واحد تلمام يسمع عن هذا haddii aad oranayso waxbaan samaynayaa biri waxaad ku dartaa insha Allah khudbadu aad bay u fiicneed laakiin insha Allah waan inuu ka dhaxwaayay aad bay raalgelisay marka de taasna gadaal buu ka oran karaayo wad ku rabbaka idaa nasiita bu ilaahay subhanahu wa ta'ala
haddeer insha allahu ku dar inaad guulaysanaysaan rajaynaynaa wabilaahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmat ullah إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. السلام عليكم. مليون دعاء اللي يراه ضد كسوء بدنهم بركض ويقان ريم من صوتنا. أنا أقول سؤال بدن مقبو. وحمرك وجوه الرئيس هذا وجوههم بليانينا. وحيالي هدان هوينها. النجا هدي الديلا نوعها ومستقبل كعرور تيدا. يو نلاش يدا ينبت قليدا يدا. أنت بوقت كهذا الشيء وأنا حبيب سناي وحنو سناي الرال هذا آد بانو فرح سناي هرت أقوياهن أنت أرمني بوحية إن عاد عاوة سيد عدو هذا الشيء هوانك إنك استوبقولك بصدق للسيء عاوة إن شاء الله كلمة ده إني كتيران كالنتينا ويكم قناي كو waxa dalkan ballaaran oo anagu deganahay oo qowmiyadaha isu yimid ay ku nool yihiin waxa horumarka gaarsiiyay waa haweenka Soomaaliyeedna waad garanaysaa taariikhda ay leeyihiin wax ka maqan male haddana markii aanu barbaarintii iyo jabkii galay boqolkiiba 70 aan iraahdo niman yahuudaan meel idinkaga dhacayna dhalinyaradiina iyo dadkiina iyo cafiya waxay barashadii waxa ku horeeya kaalinta koowaad gabdhihii anigu hadda 7 dhalay 5 baa gabdhahayga labadayda wiil waa ka horeeyaan dhaqaatiir baa ii soo baxday ku sheeg marka waxaan rabnaa ilaha dhaqaale haddii saldhig u noqdo haweenka ay saldhig u noqdaan maadaama aqoonta ay lahaayeen ay buuxiyeen kaalintaas ay buuxiyeen hadday dhaqaatiir yihiin hadday kuwa injineero noqday kuwa wax walba noqdo duuliyaal military ay walba ay gali karaan in aad saldhiga dhaqaale maalin walba waa la kala jiidanaya leeyihiin inaad haddii dawladdaadu timaado alla yiraahdo insha Allah sheekha warkiisa ka tagi maaye ya in aad ku darto dhaqaalaha xakamayntooda saldhig inaad haweenka uga dhigto sababtoo ah iyagu gurigooda waxba ka qaadan maayaan mayo idinkaan kala jiidaya ma garanaysaa taas ayaan waana kaaga dhigi lahaa hadalkaagana mar walbaba himadeena inaadan hilmaamin iyo hooyanimadana waxaan rabaa inaan horta tan dumarka aan ka jawaabo sababtoo hadalka iyo khudbadeeda kuma jirin dumarka marka waxaa laga yaabaa dumarka inay is yiraahdaan ninkan dumarkiiba kama hadna sida isla adag ay gabadha noo sheegtay مليون horta inta aan sheegay ma ahayn gender ama lab ama dhadigoon uma ahayn waxa ahayd dhammaan dalka waa naga wada maqan yahay tan dumarka daan u soo noqdo waa markii dhammaanteen waxaan ognahay dacwadii ay dacwatay qofkii dumarka ahaa inuu ilaahay quraanka subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi qad samica allaha qawla allatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila allah marka dumarka ilaahay baa codkoodii maqlay dacwadooda maqlay annaga waa inaan maqalnaa sida cumar bin khataab uu yidhi ilaahay baa maqlay si aniga u maqli waayo ta labaad aniga intii aan shaqaynayo markaan ka shaqaynayo Florida oo aan engineering manager engineer iyo shaqaynayo bar inka badan waxaa ahayn dumar anana hargare kulligood Doha engineer iyo shaqaynayo majority waxaa ahayn dumar oo dadka qaarkood ay yiraahdaan waa maxay dumarka fara badan ee adiga markasta ah hargareysa sababtoo interviewga markaan ka qaadayo waxay ii sheegaan sida dhabta ah waxa CV-ga ku qoran ma wax mala awaal aniga waxaan ahay aabe 3 gabdhood iyo wiil mar guriga aan joogo dumarka ay majority ah marka insha Allah doorka dumarka lama iloobin anagoo is wada haysana gacmaha rag iyo dumar intaana la kala qoqobin aynu gacmaha isqabsano si dalkeennii aan gobonimada sharafta soo cashanay السلام عليكم magacayga waxa la yiraahdaa Faadmo Suldan Aadan Taani waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed musharaxad ah oo ordaysa sanad district 13 and insha Allah St. Cloud area iyo Kendiyaho County and intaas waa qofka aniga aan ahay idinkuma dheereynayo waxaan rabaa madaxweynaheena marka hore waa mahadsan tahay xilka aad isu taagtay aad rabtid inaad maaragtay dalkii iyo dadka burbursanaad wax u qabatid su'aasheedu waxay tahay aan rabaa inaan weydiiyo dad badan oo ka hadla dawladda Soomaaliya
xaqiiqadii waxay dadku mar walba niyadoodii dareemkooda waxay ku leeyihiin muqdisho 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 Soomaaliya muqdisho kaliya miya muqdisho waa magaalo madaxdii waxaan rabaa marka inaan ogaado maxaa looga tagay wixii la diraayo hadda waxaa jirta Somali Feminine lacag la aruurinayo aan ku jirnay oo meelo badan aan maartay ka aruurinay meeshii la geeyay saldhiga oo ahayd waxay muqdisho Soomaaliya muqdisho kaliya maaha waay marka maxaa jibooyinkii loo ilaaway oo looga tagay maxaa Soomaaliyadii kale looga tagay oo dadku mar walba ay muqdisho uga dhigeen ma aragtay qofkii tagayeen muqdisho uu u tagaa qofkii wax geynayeen uu muqdisho u geeyaa maxaa Soomaaliya qaybteeda kale maxaa ku dhacay waa mahadsantahay waa mahadsantahay Faadimo muqdisho horta waa meel markii hore caasimadda Soomaaliya dalkasna waxa laga daawadaa muraayad caasimadda dadka laga daawadaa muqdisho muhiimadeeda way leedahay laakiin ma aha in gobolada kalena la iloobo hadduu ilaahay idmo aniga xoog saari doono in caasimadda Soomaaliya dib loo dhiso haddana ma iloobi doono dhismaha gobolada kale ee Soomaaliya sida gobolada waqooyi bari waqooyi galbeed iyo jubbooyinka الله أكبر من كل كبير وعدم من كل عديم الحمد لله ثناء الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا ليال هرت حوجا وحب مدين إنه حوجا يريح إنه حوجا إنه وهب إنه كسر دقيق هيالا جباي حليدين جارسي هيالا جباي حليدين جارسي وانكلا هبونا هدا ليسوا سوهدين هساوها لغا بدرين لو هنان شارين وهو عرفي لو ديجينو مديكتو هانيدين وان هل يدو هرقلين ومارين هباوداي وان هل يدو هرقلين ومارين هباوداي هيالا قباي هاليدين قارسي Somali mudan kediban soban digayaye Somali mudan kediban soban digayaye Somali mudan kediban soban digayaye sunkisa inugi chistan soban digayaye madaxweyne loo saacabtumaan soban digayaye madaxweyne loo saacabtumaan soo bandhigayaaye madaxweyne loo saacabtumaan soo bandhigayaaye Soomaali mudankeedii baan soo bandhigayaaye waan kala habownayay haddaan laysu soo hidinin hasaawaha laga bedelin loo hanaan jarinin oo hogoor carfile loo dhiginoo midigtu haneedin وان هل يدو هرقلين واي مارين هباوداي بلداتي يالو وحبان صوبان ديغاياي بلداتي يالو وحبان صوبان ديغاياي Somali mina sodobaan soo bandhigayaaye Maxamed Sadcaalo ugu yimi baan soo bandhigayaaye Hoyaala gabay halidin gaarsiiyay Somali wada saxan ayaa soo bandhigayaaye Somali wada taagan baan soo bandhigayaaye Somali Israa'iil ayaan soo bandhigayaaye madaxweyne wada saxan ayaan soo bandhigayaaye madaxweyne wada saxan ayaan soo bandhigayaaye madaxweyne wada saxan ayaan soo bandhigayaaye walaalayaal waa la isugayaa marka inta in ka badan kuma jiri karo mikrofoonka laakiin waxa weeye laba kelmadood baan doonayaa inaan ka sii daba geeyo labada kelmadood mid waxaan ka dheersaday dumarka oo la leeyahay waxa la siiyo iyo maxamed oo la leeyahay wuxuu ka yimi bari labaduba waa deelqaaf dumarku waxa walba iyaga leh
dumarka wax walba iyagaa leh dalkaba iyagaa leh waaba hooyo iyo hooyo sad loo jarayaa ma jiro waxaba iyagaa leh hooyadii iyo hooyo waa hooyadana iyo hooyadii hooyada ahayd marka dumarka gogniin wax loo jarayo iyo qayb ma laha midda labaad anigu anoo yar baan dalalka maray boosaasaan tegey meel kulul dadkeedu qabow yahay meel kastoo kale aan marayay meel kale oo aan marayay oo dhan waxaan ugu tegayay dad kulul waxna kuu huraya kululla waxna kaa goosanaya waxna ku taraya waxna ku yeelaya boosaasana waxaan ugu tagnay ciid kulul dal kulul iyo dad wax ku taraya oo qabow haddana waxaan ku daraynaa ninka maxamed haddii aynu leenahay waa ku doorana aanayna ka ahayn majaajilo iyo madadaalo webka maalin kasta gala muqdisho adduun weynahoo dhan ka buuxsha ilaa aad aragtaan maxamed oo madaxweynaha webka halka ka gala habeen hadday runina ka tahay oo aanay munaafiqnimoyna ka ahayn asqaysiya tuugta aad leediina ka dacwoonaysaan ha ka dacwoonina idinka ayaa waxa weeyaan awood u leh inaad tirahdaan tuugay idinkood garba duwan baanu idin geynaynaa meesha aad ku habboontihiin marka imikana waa ku dheeraaday anigu ma inaan madaxweynaha inaan wax weydiiyo maalinta dambe inoo yimaado isagoo madaxweynaha ba inoo imanaya insha allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد waxaan rabaa inaan su'aal yar oo muhiim ah aan weydiiyo oo ku saabsan Soomaaliya gobolka kamid ah maxamed waxaan ka soo jeedaa aniga gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo Jubbada Hoose xaaladeeda ma degan mana kacsano waxaa loo fadhiyaa waxaan gaaraynin 70 kilomitir ma dawladda Soomaaliyeed loo qabanayaa mise waxa loo qabanayaa maamulka oo la yiraahdo Azani ilaa hadda ma garanayno midda labaad waxa jooga cadawga Soomaaliyeed oo aad taqaanaan Soomaaliya inteeda kale xor waa la yiri dawladda hadda ka dhisan waa la xoreeyay laakiin wax maamul administration ama loo sameyn maxamed dawladdaada ma waxa waaye haddii ilaahay kugu guuleysay xilka annagana aan ku rajeynayno gobolada la xoreeyay administrationka u sameynaysid hadda sida Baydhabo oo noogu cad kale ninkii saldhigga haystay Ethiopia iyo gudoomiyaha gobolka waa la xiray ma administrationka wuxuu noqonayaa adoo madaxweyne ah oo dalkii mas'uuliyadiisii iyo lagu dhaariyay in nimanka mas'uuliyiinta ka ama saldhiggada haystay in la baxo la iska xirto ayadoo wadanka dawladda administration ka jiro mise wuxuu noqonayaa xukuumaddaada xukuumad ummadda Soomaaliyeed leedahay dalkoodana ay xor u yihiin oo wixii qof kasta uu geystana sida diinta qabtay iyo sida constitutionka Soomaaliya uu qaba lagu qaadayo midda aan rajaynayo insha Allah maxamed adna aan kugu guuleysana waxay tahay insha Allah madaxweynihii lagu raasto lagu nasto Ilaahay inuu ka dhigo insha Allah billahi kariim waxaana ka codsanayaa dawladdaada inay noqoto dawladdii lagu nasto insha Allah billahi kariim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh su-aashaas oo ah gobolka Jubbada Hoose Kismaayo runtii waxa weeye waxa ayaan darro ah in ammaankeenii inagana gacmaha ku hayso oo dad kale gacanta ugu jiro sida hore uga dhawaajiyay isdhisidda xoogga dalka waa arrinta ugu muhiimsan ee qaran ku istaagi karo xuduudada Soomaaliya من راس كامبون لراس حافون واحد دفاع هذا مسؤول كان نقول عيدا كحوق ضلك الصوماليين لا عيدا أجنبي سوق لكرين ولا إن يلبح عن قف صومالي أصوات دنقذي سجوا من مرسيك استوى الله صومال أمان كان أنك هدينا إلى شن عدنا نوع إلى لسه وحي سميسو كما دعوان كرن waxaa la rabaa in ciidamada noqdaan kuwa dishibliin leh kuwa dadka ay difaacayaan og inay yihiin dadkooda kuwa ay dhiig u qabayaan yihiin dadkooda
gobollada jubbooyinka baay iyo bakool gedo intaasoo dhan hadduu ilaahay idmo waxaan geyn doonaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo uusan ciidan ajnabi ah hadduu soo galo uu ku talagalaayo inuu la kulmi doono carada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed